inta kadib wa maalin aynu aran karno waxa dhameystirmay midnimada iyo wada jirka beelweynta garxajis waxaynu ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala raxmadiina wuu inoo furay nicmooyinka ilaahayna siiyeyna waxa ugu qaalisan nabadgelyada iyo midnimada allah inoo siyaadiyo wakhti anagoo cudhiidhiyo aynu taagannahay waxaad muujiseen awooddiinnii waxaad muujiseen rabitaankiinnii waxaad muujiseen farxaddiinnii allah inagu gargaaro allah idiga aqbalo dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta weyn ay u sameeyeen suldaankooda guud xamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin suldaanka guud waanu soo dhaweynaynaa soo dhawow suldaan suldaankii somalilan iyo waftigiisa ogaasyada iyo aqaasha iyo qaraabiisa la socota waftigoo dhan aan soo dhaweynaynaa innagoo nabad qabna inagu kulmiyey marka labaad ee kalena waxaynu si milgaa u soo dhowaynaynaa suldaanka guud iyo waftiga uu hogaaminayo suldaan daawuud suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad suldaanka u soo dhowayseen suldaan magaaladani waa magaaladii dhaqanka waa magaalo dhaqameed madax dhaqameedkana waanu qadarinaa si karaamale baanu ku soo dhowaynaynaa guud ahaan madax dhaqameedka jamhuuriyadda soomaalilan ee kala duwan ee boqorada iyo salaadiinta iyo ugaasyada leh iyo caaqiladaba karaamaanu haynaa waananu salaamaynaa waxaan rajaynayaa inaad aahaan waxaa adiga kuu gaaray inaad tahay suldaan dhallinyaraa kalgacalka iyo wanaagga magaalada oo dhan isu soo baxday ee aan ahayn keliya cidda ku soo dhowaynaysa ciddaad soo adkirsato kula aan ahayn laakiin reer burco dhan ay ku soo dhowaynayaan laba waxaad sidataa sharafood oo tii guud ee ah somalilan iyo inaad tahay suldaan dhallinyaraa aka waxaa soo gaadhay wafdi ka kooban ergooyin fara badan oo isugu jira ugaasyo sulaadiin uqaal madhin garbood madax dhaqameed noociisa kala duwan baa saaka soo gaadhay magaalada burco waxaa hogaaminaya suldaanka guud oo annagana hogaaminayay suldaan daawuud suldaan maxamed suldaan cabdilqaadir suldaan cabdilaahi magaaladiisii burco yimi magaaladiisii yimi waxa uu u yimi inuu xadhigga ka jaro oo furo shirka beesha ee halkan ka furmi doona baritoole dhallinyarada waxaan aad ugu mahad celinayaa reer burco waxaa kaloon u mahad celinayaa maayarka magaalada maanta waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno suldaankii guud ee beelaha somalilan ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka mudane suldaan ku soo dhowow hooyadii somalilan ku soo dhowow magaaladii halganka ku soo dhowow gurigaagii waxaan aanu mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka togdheer guud ahaan rag iyo dumar oo aanu kala hadhin soo dhawaynta suldaanka farxad weyn bay maanta ii tahay ballanteennu waa midnimo ballanteennu waa wadajir somalilan loo wada taliyan u baahannahay somalilan loo kala abtariyo uma baahnin farxad bay mar labaad ii tahay inaan soo dhaweeyo suldaanka guud ee beelaha somalilan suldaanka guud ee somalilan suldaan daa'uud suldaan maxamed ayaa u mahadnaqay shacabka burco isagoo sheegay inuu ka qayb gelayo shirka 25-ka bishan uga furmaya magaalada burco mid ka mid a beelaha ugu waaweyn somalilan raxmaan raxiim dhammaan ciloole iyo caruurba iyo madax dhaqameedba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam anu soo dhawayntiinaana aad baan ugu faraxsanahay waxaanan idinkaga guddoomayaa dhammaan reer burco aad baad u mahadsantiin waxaan anagu maanta annagu aan wax kulay waa idinka idinkuna waxaad wax ku tiin waa annaka inaynu mar walba isgarab taagnaano oo inu ismaqalno oo inu kala dambayno ayaa inoo ballanaa wasalaamu calaykum.